أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسدوا هذا ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا وصباح نمي تلادا أخذوا بحساسي عينو سوصعدوا فضلاً نلاتشوك حق حساسي ورار كيو قدن بي سيد ديارات سيد دي عيدة مدى قرقر أو كسود دقي مقالة مقدشة ورار كيو قدن بي يا لقهلايا Utubiya ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqnaa ayaa waxa ay diyaarad ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aden Cade ciidamadani oo tababar dhameystiran ku soo qaatay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga ayaa qayb ka ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay difaacaan loogu talagalay dalka Soomaaliya hase ahaatee dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dana gaar ah ku fuliyay ciidamadaasi askartani oo si gaar ah uga tirsan guuteeda la magac baxday Gorgor ayaa waxa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada dhulka General Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale taliyaha dhulka General Biixi oo qaraabo la ah dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qorshayaal yaab leh u fuliyay isla markaasina meel kasta uu doonayo inuu ciidan ku maamulo waxa uu diraa taliyahaasi General Biixi ayaa kula dardaarmay askarta tababarka soo qaatay in looga fadhiyo u adeegida dalkooda iyo shacabkooda una diyaar noqdaan fulinta waajibaadkii ay soo barteen waxaa dhowr jeer Turkiga ay tababareen ciidamo kala duwan Soomaaliyeed iyada oo harmacad iyo gorgor ay yihiin kuwa ugu badan ee dalkaasi soo tababaray isla markaasina dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si khaldan u adeegsada maadaama ciidamadaasi loogu talagalay in guud ahaan amniga Soomaaliyeed ay sugaan shacabka Soomaaliyeedna ay ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan ururka argagixisada si kastaba ha ahaatee ciidamadani cusub ee kasoo degay magaalada Muqdisho dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada madaxtinimada qaranka miyuu ku boobi doonaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo cambaareysay tallaabo ay qaaday Soomaaliland safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Shiinaha Awaale Cali ayaa cambaareeyay wada hadallada u dhexeeyay Taiwan iyo Soomaaliland isaga oo caraka muujiyay tallaabada Taiwan ay ku doonayso in ay xafiis wakiil uga furato gudaha Soomaaliland waanu cambaareynaynaa qaabka ay Taiwan ula dhaqanto Soomaaliland waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya hadday tahay Taiwan ama cid kaleba habka duwan waa mid aad looga naxo marka laga eego macno ahaan sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhaca waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka iyada oo la sameynayo xiriir diblomaasiyadeed gobol gooni goosad ahi ayuu yiri safiirka Soomaaliya ee Shiinaha safiirka ayaa sheegay in heshiiska xagga khayraadka ahi oo ay wada galeen Soomaaliland iyo Taiwan uu yahay heshiis aan waxba ka jirin isagoo sheegay in aysan ogolaanaynin in Taiwan ama cid kasta oo isku dayda si ay u dhacaan khayraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuur ahi kuwaas oo aan ilaalinayn sharciga caalamiga ah safiirka Soomaaliya ee Shiinaha ayaa sheegay Taiwan oo Soomaaliya u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Shiinaha ay ka fogaato faragelinta ay ku hayso Soomaaliya arrimaheeda gudaha labadii sano ee ugu dambeysay Taiwan iyo Soomaaliland ayaa sameystay xiriir ay ku tilmaameen mid u dhexeeya laba dal oo madax bannaan labada dhinac ayaa sameystay wakiilo kala matala labada dal si kastaba ha ahaatee dalweynaha Shiinaha ayaa doonaya in uu Taiwan ku duulo isla markaasina uu ka dhigo mid ayaga hoos yimaada ama maamul goboleed Soomaaliland ayaa muddo doonaysa ictiraaf isla markaasina waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa maanta dhigay dibadbax cabasho ahay waxayna isugu soo baxeen degmada Beledhaawo iyaga oo socdaal ku tagay agagaarka xadka dalka Kenya dibadbaxani ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in la boobo doorashada kuraasta 16 kursi ee taalla garbahaaray shacabka dhigayay dibadbaxa oo ahaa kuwa caraysan ayaa ku qaylinayay erayo ay ka mid yihiin musuqmaasuq dooni mayno doolar qaata dooni mayno iyo erayo kale qaar ka mid ahay dibadbaxayaasha oo la hadlay wariyaasha ayaa ku eedeeyay maamulka Axmed Madoobe oo garab ka helaya Kenya inay hortaagan yihiin doorashada gobolka Gedo sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in garbahaaray ay nabad tahay isla markaasina ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ahi dadkan bannaan baxayay ayaa u danaynaya dhawaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu weli afgembi ku hayo magaalada garbahaaray waxa uuna doonayaa in uusan Axmed Madoobe maamulin uu asiga maamulo ugu dambeyntii dibadbaxayaasha ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyaga oo ka dalbaday in aysan u hoggaansamin go'aanka Jubbaland doorashada garbahaaray ayaa waxaa hareeyay muran xooggan iyada oo weli ismariwaa uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashada oo ka mid ahay golaha shacabka federaalka Soomaaliya
سيكا استباحا لدى اياكا سيدار تاي ماركي جوب بلانا اي شاعيسي ان دورا شادا اي كدعي كرين كرباهاري او اه ديغان دورا شادا لباد اي مامو الكاسي دوهاني محمد عبد الله فرماجو او قبيل كيسا ادنين ايا ايا بقلال ايا بقلال عيدان اهجي يسلم مركاسيني مامو الكي جوب بلان ايو قبي اهام بكسو رعديي وحا اونا هالكاسي جيي قرابدي سو او ادن نعب سو مالذا كلا يسلم مركاسيني وحا اي دونيان إن maamulka Jubbaland ay san cagta soo dhigin doorashada ay ka dhacdo dhawaane maxamed abdullahi farmaajo waa hubaal in 16 kaasi kursi uu umada Soomaaliyeed kala haray maadaama doorashada ay u xayiran tahay 16 kaasi kursi ee beeshiisa ama deegaankiisa laga soo dooranayo dhinaca kala dagaal culus ayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhaxmaray duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubna ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin buundada taariikh ee duleedka Kismaayo waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday goob joogyaal ayaa waxa ay ku warramayeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaasina dagaalka uu ku dhintay hal askari mid kalena uu ku dhaawacmay kuwaasi oo la geeyay isbitaalka magaalada Kismaayo xaaladda fariisinka ciidamada Jubbaland ee buundada taariikh ee duleedka Kismaayo ayaa degan waxaana fariisinkaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee ku sugan yahay Axmed Madobe si kastaba ha ahaatee dhowr mar ayay isku soo dayeen ururka Al-Shabaab haddii ay saldhiggaasi soo dhaafaan waxaa hubaal ahay in ay gudaha u soo galayaan magaalada Kismaayo dhinaca kale howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho kaas oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya howlgalka ayaa waxaa si gaar ah loogu sameeyey degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir iyada oo lagu soo qabtay maandooriye iyo dadka ganacsanayay dadka la soo qabtay waxaa ka mid ahaa haweenay 80 jir ah oo iibinaysay xashiishka balse waxa ay sheegtay inay u geysay daruuf ama baahi haddana ay iska dhaafi doonto taliyaha saldhigga degmada Xamarjajab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay howlgalka qaadeen iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir dhankiisa guddoomiyaha maamulka Xamarjajab Macaawiye Muuday oo ka hadlay howlgalka laga sameeyey degmada ayaa soo dhaweeyey wuxuuna sheegay inuu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga dhowaan duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa shaaciyey in laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha isagoo uu sheegay in dadka isticmaala ay ka halis badan yihiin kooxda argagixisada ee qaraxyada samaysay Al-Shabaab iyo dililka ka geysta magaalada Muqdisho sida uu hadalka u dhigay si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga maadaama lagu jiro doorasho ayna soo bateen falalka amni darada ahi dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.